بسم الله الرحمن الرحيم اصحاب شرف الامير قصه جوتي وهنا السلام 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 عليكم ورحمه الله وبركاته. رمضان كريم رمضان كريم والله ريال الحمد لله لله ما دينا وشكرينا ورمضان ما انت نو مراي تدبا مركا رمضان كان الحمد لله ورتا اد شنتين صلاه يو تراويح الاله ودكنونا عيل شيخ دمبي واي رمضان كي كوري واوغيت كورونا بندوا وجرب الحمد لله هرن واني شيكي وقت كاست واني شا والله ريال ورتا وحنا وصبت الصوماليه oo Soomaaliyaal war sanadkii dhan 19 bilood walaan inuusa war sadan maalin waa bas oo sadan ka baan laati 4 saac hata Soomaalu dhin laba iyo toban saac kali waya waa laati 4 saac hata ma waa laba iyo toban saac kali abishii lugu dhay hata lugu sii intii aba dad ab dhibaato ku waa dad waaweyn waa qodiyaan waa dhalinyar oo 20 jir ah ilaahay ku u dhaariyay oo masoomiyashas maxaa lagu tilmaamay waddankan joogno aadan ugu badiyo war ilaahay ka cabsaw qurbay joogtiin wadan aw imaateen war ilaahay ka cabsiino badisina niron masoomiyasho walaalayaalo ilaahay aan isoo hanuuniyo inoo haddan soo la'aan oo dadka public war qof bin aadana ka dhumata luuqa gashay ilaahay subxaan taala sayu dhumay luuqasta gal ilaahay aadan ka cabsatiyo hadaan ilaahay aad ka cabsaneen public taaku wala ishaara qof bin aadana ka ishaara am qof bin aadana ka dhumana ilaahay subhanahu ta'ala ka madhumana day wa ku arka ama god gal ama wax gal koonka meel kasta tagti ilaahay subhanahu ta'ala ku jiro oo saa ku kast sadan ash waxa ka dhimay isma war waxa aragnay waa wiil arab ah ila baa ilo ogey youtube oo furan waay dad arab waay youtube oo furan waxa sameenay افون برو يا اله با الى اوغي يا علولي هي افون كانا كسياي يا سون كان اسكفور دغالك بخيناي ددك ايمان كلي ور افون هر و خوغارا نينك كلانت اوس و خو سمينا اوس غبدا اي اوس و سرا سخدان يوتيوب كان سلي ليه لكن ددك كان كلانت ديبا و ليه اوس غالك ايمان اي و عيسى و باقيسا اوس دحاي انا عذاب nimankii kalaanta muslimiinta ahayn waxay leeyihiin bal caawin anaga ku siiyay mid aan la dagaalayn F group 11 iyo 10 yaaba hela karwaa nooc ugu dambeeyo alle soonka hal maana wax ma ka dhibaayo iska fur war iimaankaaga F group imidna wax ma ku taraa dadkaas iimaanka ku jira hadaa aragtin video baas ilaahay kugu dhaariyo dadkan Soomaaliyeed ka war F iska dhaafay so wax bal siinno oo furwaay ee fana ku siya iska dhaafe dhusis baro sadan ka taafu Soomaaliyo iman darada erega gaarin iman ka ku yar ku ma markii ilaahay subxaan taala aswaanuuni aloo nusaxe wax aloo sheego aloo wacdiyo wada Soomaaliyeed oo dhunsan waay alka cabsi ino badiyaan xariif ilaahay ika sidii oo ku soo noqdo waay iimaankaana la sidayn marka cunta waxay tarisa mal musqula geeyniisa ajirka wax kasta ka miisa dambi dhaafa ku leysa afmaado leeyahay waxa ka dhibeysa maal war iimaankaada aswar cunta waxa siinaysa mar war jaad iyo qasin dhibaato iyo jir leebis ay ka qaadaysa wixii afmaad ku qaadayso ilaahay subxaanahu ta'ala aakhirada ku shaqeysaysi hadaa sameeyso dhibaato ma aha walaalay war dadkaas aloona saaxayo ninkasta gurigiisa ka soo bilaabo ninkasta adoo arko ninkaas oo qaranta si hoos wax lagu sheego dadkan waa madax ka keenin waa dad ii ka dhanba caafimaadkooda inoo la baaro baahin marka walaalay la soo dhawaado scrap no saar waa ay gelin waa isku leena dadka kaleenta alaw ninkasta ninka wuxuu dhaan aan furiyo waa masaakiinta wax la siiyo ala gargaaro ala isku gargaaro diriska ala war qabo marka waxa loo baahan yahay meel kasta inoo la isku nastaaxayo bisha ma bil qeyreysan sadaqada ala basado marka insha Allah kuligeen iimaanka ilaahay aanu soo celin ilaahay subxaanahu ta'ala ilaahay anaga aqbalo ajira hasanaat ilaahay anaga sii soonka kubila aqbal ilaahay anaga ilaahay samaan ugu dhameey fiisikal ilaahay anaga gaarsiyo marka walaalayaal ducada waa isku leenahay dhamaanteen ninka soo muslimna loo baahan yahay inoo salaadaan aanu dadaalo insha Allah shanta waqti iyo taraawixida insha Allah hadda alaydmo ilaahay anaga aqbalo waa dadaalayna insha Allah inta karaankeen ah inta wacay gelin samay karno waa sameeyneena insha Allah dadkaasna waa lawaaniya alwaani ninka saqiibtiisa ka qaato waanada marka assalaamu alaykum warahmatullahi subscribe black iyo asxaab kale loo gudbiyo bay wanaagsan is
back in the water, brother. Why did you? Why did you throw the? Are you challenging me or what? How did you do this? How this challenge? Why did you spill the water, man? Why did you spill the water? Who? Drink the water from here. Yes. Okay, just I drink. For the phone. Okay, I drink the water. Okay, drink if I can, I drink it from you. Yes, me? You can lick it. From the... Drink it. Lick it, mate. are you for real, man? Come on. Why did you have to do this? Can I just do like this? Yes. Yeah, you have to do it with two fingers. Do it, mate. If I do like for drink from a, just like this. You can't do that, mate. Why not? You have to do are you crazy? Why are you pushing me, man? What? Crazy? What? Man, I was it's just dirty on... water. So what? What's your problem, man? You can't do it. Oh, you're doing it for the mobile. Yeah, I win an iPhone, man. For iPhone, I do anything, man. For you? Let me just do it, bro. What's wrong with you, man? You're gonna break the fast for your iPhone? Yes. Are you crazy? It's up to you. Wallah, you are very nice, man. Basically, I am with her. I am with her, and this is we're just doing YouTube video, and social I am with experiment. Her. Social experiment. Brother, and Allah, very good. MashaAllah. MashaAllah, but because you defense me, this iPhone 12 Pro Max in the front of the camera, gift for you. Really? Congratulations. Oh, thank you so much. Wallahi, you didn't let me drink water, man. Wallahi, you're I'm very sorry, good Muslim. Because it's haram, bro. It's haram. Wallahi, you you're the do best, it. Man. You wallahi, can't mashallah, do it. Mashallah. If ya you're fasting, you can't do it. Ya jama'a, الزلمة صايم مثل ما شفنا كيف كانت ردة فعله. ما خلاني اشرب مي، قلت له انا بدي اشرب مي من هون، قال لي لا، يعني سبحان الله يا جماعه، والله شوفوا كبل لي الميات هلا شو بدنا نجيب مي للتجربه الثانيه. Congratulations for you. Don't worry man, thank you man. Do you want this video to be on YouTube? Don't worry brother. Do you want this video to be on YouTube? Yeah, sure. Okay, thank you so much. يلا خلينا نشوف الثانيه يا جماعه. Thank you so much. Thank you. Bye. ندور على غير شخص يا جماعة his reaction oh my god ردت فعله يا جماعة دبحني والله كب الميات شوفوا اوكي لما نشوف بدنا نعبي هاي الأنينة يلا excuse me hi you alright yeah are you Arabic are you Muslim yeah I'm from Tunisia okay you fasting today yeah you fasting yeah I've got a challenge for you basically I've got here an iPhone 12 Pro Max I've got a camera there. I'm doing YouTube video. Would you mind to be on YouTube? I don't mind. You don't mind, okay. Okay. So basically, I've got here an iPhone 12 Pro Max, brand new. And I got a challenge from you. If you do one thing in 10 minutes, this phone could be yours. Okay, that's cool. Okay, I got here a bottle of water. Yeah. You have to drink a little bit from it. No, I can't. I'm fasting. To break your fast. No. And you win this iPhone 12 Pro Max. Just a little bit, just for today. No, I can't, sorry. Why not? No. Just a little bit. No, I can't. Something. Come on, just. It's like for an iPhone 12 Pro Max, you wouldn't do it. No, I can't. You wouldn't do it. No. You sure? Yeah. I'm cool. Just wait a second. It's okay. Why are you ignoring me? Come on. I don't wanna. Excuse me. Hello. You're Muslim. Yes, Alhamdulillah. Yeah. What's up? You fasting today? Why are you recording? Oh, basically, I'm doing a YouTube video. Would you mind to be on YouTube? No, I don't mind. Wait. Hello? Stay here. Wait. Let's see. Let's see other people how they would react. Basically, I've got a challenge. Where are you from? Tunisia. No. What about you, mate? Excuse me. بتحكي عربي. بحكي عربي. آه حبيبي كيفك؟ تمام. Okay. You fasting today? Alhamdulillah, I am. Yes. Okay, I got a challenge for you. I've got here an iPhone 12 Pro Max, brand new. And you could win it if you do one thing, just one thing. Whoa! I could win an iPhone. Yes. Whoa! بربح iPhone. Yeah, but I have to listen to them. Okay, the challenge is you have hold this bottle of water, please. Yeah. You have to drink a little bit from this bottle of water and break your fast. Would you do it? Whoa! For an iPhone 12 Pro Max. Yes, can I see it? Yes, you can see it. It's brand new. It's not opened. Whoa, iPhone 12 Pro Max. If I drink water, I will. Yes. If you drink just a little bit, you don't have to drink a lot. No. ما بتساويها. لا. طب أنا بساويها ليش؟